وفتي بلارانو هوغامينيو مرشحة مدحوين النمو اي حسبيغا معارض كاي وداني دكتر عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ووهلو نيو قدوميها حسبيغا معارض كاي وداني حرس علي حاج حسن ومدوين كو قدن بيجي كورميرك لدوان وكلا بحين يقود هامبا دلك الصومالي لان قبل يدق مكستا ياس ديرو لوغو سودو ويجي دق مدى وردات يولي بسودو كلا ديقا مغ دق مدى وردات اكتر سان قبل كسرا يولي بسودو كلا دق مويين يدق مغ كتر سان قبل كسرار كواسوي كمدا هايين دق مدى عيلال يولي بسودو كلا ديقا مغ يدق مغ كتر سان قبل كسرار وحانا ساكا تديرن لوغو سودو ويجي مرشح بيغا مدحتي نمضى حسبيغا معارض كاي وداني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرا يولي بسيده كلا قدوميه حسبيغا معارض كاي وداني حرس علي حاج حسن يسيده كلا مسؤولين سرسلو كترسن حسبيغا معارض كاي وداني شوتك سفرك ايا دارهنا دردرغلينتا يولي بسيده كلا وعي غلينتا كاركاشدا دورشدا يغو بوشدا كو وعي غلينيا اني قاتان كاركا ديوان غلينتا دورشدا وحانا غودهان بوشدا اوغو باقين ان اي سيمغله وقاتان كاركا ديوان غلينتا دورشدا وحانا هلكاسي كو سو مزوليينتا حليبان بلا عبد الدعال قوه وكميدا حليبانا دا بارلمان كجمهورية دا سوماليلان يولي بسيدو كلا سليبان دعالي قدومي آسا دحاد يحسبك معارض كاي وطني كم وحانك السلام يا مرشحة مرشحة وطني يا قدوميها حرس علي حاج حسن يا وفتي دا بلاران يا يهجامين ايان يا وطني ayaan halkan ka soo dhaweeyna oo ku salaamayna dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Soomaaliland ee degmada Wareedaad rag iyo dumarba warranti waa soo dhaweeynaa madaxda xisbiga wadani kuwa degmada iyo kuwa aan degmada ahayn noo socday kulli hadaan reer wadan nahay xisbiga qura aanu madax ku leenahay waa xisbiga wadani waana taa muuqata oo halka farfadhiya waxaanu salaamaynaa oo kale madaxda wadani ee noo timid ee abu hoggaamiyaha iyo cabdiraxmaan iyo xigs xaj xasan iyo salibaan ducala xajara waxa weyn waxaanu doorkan aad iyo aad u rajaynaynaa inaanu farxadii ugu weynad inaanu fuulno kursiga madaxtooyada markaan dad inaga warran waridaad iyo beelaha waxa weeye dee waxa weeye haduu gafan u dhirgo gafan u haduu dhirgo dee wuu iska dhaca waxaan leenahay dawladda hore anagu cambaaramayn waxaan leenahay deen aragtay waa gafanaase dee ka baxa meesha mar labaad waxaan salaamayaa waftida ballaaran ee inoo timi ee ka timi Hargeysa ee inoo socotay ee ina soo wajahday ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cirro iyo Xirsi Xaaji Cali Hassan waa iyo Bilaa Cabdi Goohe maxay tahay Salimaan Ducaale Xaaji Jaamac waxaanu idin leenahay farta kaarka nin waliba waa u diyaar xusb halkan waa Soomaaliland bartamaheedii waa warida kuniya sagaal boqol iyo shan iyo kontonkii ayaa la aasaasa doorashadii ugu horreysayna halkanan codkayga kaga riday malaha waridaadna iniga daaweyni ma joogo waridaad martida noo timiyey waanu idinku soo dhaweynaynaa qalbiga iyo laabta iyo waddanka iyo meel walbana waa idinku soo dhaweynaa waana waddankiinni waan xanaanu idin ballan qaadanay inaanu idinla shaqayno dee cidda aad tidhaan nala shaqeeyana waa idinla shaqayn doontaa wixii aad tidhaan farta na siiyeyna waanu disiinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga hoggaaminaya aanan ku jiray iyo madaxda kale xisbiga iyo xildhibaanka iyo ragga kale madaxda ee xisbiga la socda sida fiican ay u soo dhaweeyeen reer Wareedaad oo degmadeediyay aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa waxaan aad ku 2017kii majority doorashadii 2017kii majority ee reer Wareedaad waxay ahaayeen wadani inta jeer ee madaxweynuhu inoo yimi mashruuc inoo yimi ee halkan ku soo dhaweeyney misana si alla wax yidhiba dalina ka hel si kastaba aan ino ku hele misana dadkii ina ka soo horjeeday ee gobollada ahaa ee dadka kale ahaa ee kulmiya ahaa waxay eedeen fartoodii bay eedeen laakiin inagu ee farteenni maynaan eedine markaynu dhacnayna daweynu imaansanay insha allah iminkana guushana waa loo samraa insha allah iminkana waa samrana oo waa guuleysanayna dadweynahan sharafta badan ee wafdiga xisbiga wadani ee uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi gudoomiyaha
حزبك حزب حاج حسن قدومي كحيين كلابات سلمان دعالي سلمان دعالي حاج سامع يعني وهرنا يلا شوي هل كان وفتك كجبيري عادي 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 يمكن كل ما هلا غينا سو شو لو يصير هذا شيء غير ولا هرنا وهم شو لو ينشتين وين بدن بهل كان كسر لو يصير حلي يوم عبد الرحمن هام شرح هذا حوينه لو شير بهل كان يمكن حتى لو دي ما بنتي هذا كله وكيدين هل كان كهلاي أنا وحنتا وجهه هل كان على ينولت نادي هرجيس هالشوطة ما نو البودي لكم بودين مني أديات بارتو ما تكين حز وقت هو حيوس على ديوان جلتي حوي ما أنت وحلو بهاي هاي قف كتاين وقاتك هالكيس كي كهلا وين وطنتو كان هرو قارنين وطنتو أيا لو بهاي وقت هو تاسر سودان ملك فير وريدات أديات بوم هتنتهين سيدا شرفت لنا نوسود ويسين أديات بوم هتنتهين قيمة وين بانو رنتي وارجنا دت كيال ka hadlay qof walba ka hadlay si waan buu hadlay wuxuuna muujiyay dareenkooda iyo doonistooda taageeradooda aad iyo aad iyo aadna waa mahadantii inta kadib socodkeygu wuxuu ahaa oo qusayay wacyigelinta diwaangelinta in diwaangelinta aan wacyigelino oo kormeero oo u kuurgalo oo xaaladeedu ogaano oo ku dhiiri gelino bulshada ayaa maanta socodkeygu ha mu bilaaban wali kaambeynkii doorasho wali mu bilaaban waa la sugayaa insha Allah taala doorasho sanadkan sanad doorasho noqon doona hadii Allah u dalo galaado waa la gali doona doorashooyinkii codkiina iyo cududiinana waa u baahanahay insha Allah taala waxaan Ilaahay ka rajaynayna isbedel khair qaba isbedel oo dhan dooni ma inay isbedel khair qaba insha Allah taala ilaa waxaan ka baryaynaa inuu isbedelka aanu wadno nooga dhigo isbedel khair qaba oo ummadu ku baraado oo reer wareedad isku cusbin aad baan idin salaamayaa waana idin mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo martigelinta waan idin ka mahadnaqaynaa sida la sheegay maanta walaalow baan socon waxaan u soconay inaan ka qayb noqono wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha sida fariimaha la idinku sheegay ila maalintii diiwaangelintu bilaabantay ama ka horba aanu dalka oo dhan u soo marnay Soomaaliland waxaanu diisiinay fariinta ah isdiiwaangeliya oo isdiiwaangeliya oo isdiiwaangeliya qofka muwaadinka ah waxa uu xaq u leeyahay oo dastuurku siiyay inuu wax doorto ama isaga la doorto si aad xaq u hesho waa inaad isdiiwaangelisaa si aad u qaadato kaarka lagu codeeyo ama kaarka codbixinta dardaarankan iyo wadnay waa intaas marka fariinta guud magaalada iyo gobolka Salaarba waan u wadnaa insha Allah waan idinka mahadnaqaynaa codkii aan siiseen 2017kii laakiin weli musharax baan ahay madaxweyne mar labaadna marti baan ahay sida la sheegayna imika gudoomiyaha iyo ku xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta sarsare oo ka mid ah xil dhibaanka waxay ka soo jeedaan deegaankan marka xisbiga deegaanka buu ka soo jeedaa bariyoodi waxa la oran jiray oo weli ka soo jeedaa imika halkan buu ka soo jeedaa xisbiga soo saas maaha marka deedar daalintaas ay ku filan insha Allah odayaasha nabad ay ku dheeraadeen doorashadu nabad bay ku dhici doonta inaguna nabad bay wax ku dooreynay insha Allah way noo guusha iyo codka Cabdiraxmaan Ibrahim Shaale wararka telefishinka CBA degmada Wareedaad ee ka tirsan gobolka Sarar واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها